waxay u eg tahay goob aanu deegaameysigoole si fiican ugu fidin laakiin ha ku sirmin halkani waxa ay bartilmaameed dalxiis u tahay bulshada caasimadda kanina waa astaan kale oo door lama huraan ah ka ciyaaraya kobaca dalxiiseed ee degmada ka jira Tropical Resort waa magaca uu la baxay mulkiilaha hotelkan oo si dhab ah u tilmaamaya bu'da juqraafi ahaaneed oo uu kaga yaal caasimadda Muqdisho gaar ahaan Daynile xilli ay adkeed in lagu fikiro hal abuur ganacsi oo guuleysta in laga hirgelin karo magaalo madaxda dalka ayuu u bareeray goobta in uu ka dhiso hotel way cabsi badneed adkeed ilaa uu ku dhiiraday waana Maxamed Cali Jiiso ninkaas aynu ka hadlayno hotelkan oo magaalada aan wax badan aan u jirin 8 kilomitir u jira ama 7 kilomitir iyo bar in yani dadweynaha Muqdisho ay helaan meel magaalada ka baxsan oo raaxo ah oo hawo fiican yani dheeraysan yani lagu fiidsan kara inaan u sameeyno dadkii ciriiriga magaalada si uga baxaan adduun adag ayaa qurba joogta uga baxa maalgashiga dibadeed iyaga oo hanti muuqata ka sameystay dalal badan siiba geeska Afrika gaar ahaan Kenya Jiiso waxa uu had iyo jeer ogsoonaa in wixii wadankan lagu maalgeliyo oo kaliya ay noqon karaan ayamaal lagu dirsado iyo waxgal taabagelin kara hal abuuro cusub oo laga dhaxlo shaqo abuur dhalinyaro shilinkaaga ha gelin dhul shisheeye wadankaaga gasho aniga inta aan sameeyay wax yar waay laakiin hadii 100 ugu dayato ama 1000 ama 10000 oo sida aan sameeyay ay sameeyaan ama like mind yani saan u fikiraan dalku uu noo qurxaananaya uu dhismaya dhalinyaradina shaqay inoo helayaan waxa dhici karta mid markab raaci lahaa badda isku tuur lahaa in aad shaqo siiso oo aad dalka ku celiso marka mudnaanta dalka leh Soomaaliya waxa ay sameynaysaa kobac bulsho oo isugu jira waxbarasho iyo ganacsi kaas oo runtii bedelaya muuqaalka uu dalkani ku dhex leeyahay shaashadaha caalamka balse ilaa kuwa kale ay ka fahmayaan qaadashada go'aan ah in dalkani aanu dhismi karin ilaa lagu soo dhiirado maalgashigiisa dadaalada loogu jiro soo kabashadiisa waxay had iyo jeer soo saari doonaan xisaab qabyo ah